hore aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Mar labaadkana waxaan markaan isku dayo su'aasha inaan ka jawaabo. Wararkaasi waa warar baryahan aad loogu shaacinayay social media-ha, waana warar been ah oo kutrikuteena ama ah propagando ujeedo leh. Laakiin anigu ma shaacin inaan sharaxnahay oo xisbiga kulmiye gudoomiyihiisa u sharaxnahay, umana sharaxnay, mana jirto, waa been iyo propagando. Waxaa jirta wasiir hore u ahayd intaanad Soomaaliland wasiirnimadan ka noqon gudoomiye SSC, waxaa jirta nin taliye caara la yidhaahdo oo leh Soomaaliland baan cadaalad darro ka jirta uu ka baxay Puntland deegaanka samaystay. Biljawaada noocaasa sid orta wasiir kulliba waan maqlay wararkaasina, waa warar kulligeena noognahay. Kornel caare inuu baxay oo uu yidhi jabhad baan samaynayaa waan ogahay. Waxaan kulliba aaminsanahay waqtigan xaadirka inaan loo baahnayn jabhad iyo jabhadayn. Jabhadayn iyo jabhadnimadii way soo dhammaatay oo na soo wada maray. Caare waxaa wanaagsan in uu wixii uu tabanayo cadaalad raa soo bandhigo kana hadlo. Madaxweynahan waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyadda ugu weyn isagay saaran tahay, isagaa laga rabaa cid kastoo wax tabanaysa inuu la hadlo, isagaa laga rabaa inuu dadka iyo dalka isku hayo. Waxaan ugu baaqayaa in uu tabashada cid kasta oo wax tabanaysa inuu dhegaysto, dhibaatooyinka jira oo dhanna xal buuxa u raadiyo. Wasiir, wax ex wasiir Salamaan Ciise Axmed xagle toosiye, magacaygu waa Maxamed Xasan Daacad, waxaan ka socdaa TV-ga Saab. Waxaad ahayd wasiir awood badan ku lahaa xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, sidoo kale waxaad isu sharaxday madaxweyne ku xigeen xilligii shirweynihii xisbiga kulmiye. Xisbigii kulmiye iyo xukuumaddiisii iyo madaxweynahan cusub goor maad kala leexateen? Hadda imanka dibaddaad xukuumadda iyo xisbigaba sida muuqataad ka joogta? Run ahaantii kala leexasho ma jirto, saad sheegtay xukuumad baan ka tirsanaa. Awood weyn maan lahayn, wasiir un baan ka ahaa wasiiradii kale lamida, shaqadii loo dirtayna hayay. Iminka xukuumad baa dalka ka jirta, xukuumadda kama tirsanay. Haddii aadan xukuumadda ka tirsanayn, macnaheedu maaha inaad kala leexateen. Muwaadin baan ahay reer Soomaaliland, mar walba wixii waajib iga saaran waddanka iyo horumarkiisa waa qabanayaa. Xisbiga kulmiye dikreetan ku ahaa, wasiirnimaan ku ahaa, xubinnimo buuxda kamaan ahayn markii horeba. Waxaan xisbiga kulmiye waan isu sharaxay, markaan isu sharaxayeyna waxaan ahaa xubin ka tirsan xisbiga oo dikreeto kaga tirsan. Markii xilkii aan ka degayna, xubinnimadii waxay ku tagtay oo raacday wasiirnimada. Marka kala leexasho ma jirto. Xisbiga kulmiye waa xisbiga aan anigu kulliba support gareeyo ee taageero. Waxa la yaala wax dhibaato jirta iyo kala leexasho iyo khasab ma aha inaan mar walba anigu xil hayo. Xilku waa meerto, han siyaasadeedna waan leeyahay. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba waan isu sharaxay haddii alla ka dhigo. Meel alla yaala meeshii aan u arko in fursadu ku jirtana waan geli. Laakiin iminka waxaan ahay muwaadin uun caadi oo dadkiisa ka mida oo shacabkiisa ka mida baan ahay anugu. Xarriyo toosiye, hadda xukuumaddu waa ogtay sanad wax yar baa uga harsan. Markaad eegto golihiinnii wasiirada xukuumadda Siiraanyo iyo kuwa haatan, maxaa kaaga baxay baad isleedahay oo waqtigiinnii talo? Runtii su'aashaasi Badri waa su'aal yaro kakan, sababtoo ah haddaan isbarbardhigo xukuumaddayda iyo xukuumadda iminka, wax kastoon sheegaa waxay noqonayaan mid loo arko inaanay ahayn cadaalad. Oo haddaan dee xukuumaddaydii ammaano, waxaa noqonaya xukuumadda ku tirsan inaan ammaanay. Haddaan tahay xukuumaddaydii wax ka sheegana, waxaa noqonayaa marka mar nabad dee noqon mayso feer. Waxaan ka sheego ama inaan isbarbardhigo anigu labada xukuumad, taas waxaan umaleynaya inay u taallo uun shacabka.
شعبك حكومي كرا شعبك أياسي عدالة إن حكومة ذي وعن إيه نتن وعن تي شيء كرا لكن أنا قلت هاي مك كمال لك إن سلام واحد شرتي إن أنت أدوزير كهيد إن دتك قارئ كود دليل شرين إن أنا تسمال لان أقول فائدين فرصة دي هيد إن دك ماذا بو هلا أي سب بحدك عن تسمال لان وساقشو إن توت تصير على سيد دتك قارئ قبل ما حد كقطع أنا رهانتي أدبان أنا كل اللي بقود علي إن بو هلا أي ما أمر هالشو إيو إن أي كم النقطة سمالي لان نليشة كل اللي بقى أنا جاي حكومة دي عن كتر سنة بقى وأنا ولا أنا مدا حيون السيرانيو إن بدن بو دذالي وحيلا بدن الله وتعالى قال لي إن أنو بو هلا كفل كفل إنه أيام فلين ذلك ظروف بدن أو أذك أو كتر درت شعب كبو هلا وأكتهين أنت أنا جاي سمال عن كتر سنة شعب كبو هلا كل يوم ما شعب ك لوبهانت ماجورتيجس سمال لامبو نقضي وي مادين بسنسي كفرتين وي اسو مرادين مغالدا هرجيسا واد كو اركت مار مان اسبدل كا شعب غوبلدا سول سناغ يا عين ددك كيميد هرجيسا يميد تيرودودا هودلاد فرتين بسنسيد فرتين غناصي غلين شعبكا تيرودا لا هرجيسا كي يميد waxay maadan intii aan uga wasiirka ahaa may iman jirin umay soo muraad jirin ganacsi kama furan jirin waxa jirtay uqdad iyo magaranaysa kala baqasho ayaa jir jirtay tiimeesh waan ka saaray oo xadkii bulshada u yaalay waan jabinay laakiin horumar iyo soo jiidasho badan oo la rabay inaan sameyno xukuumad ahaan waanu ka gaabinay maana sameyno runtiina wax aniga igu xiran may ahayn wax kulli badii madaxweynaha iyo xukuumadda ku xiran bay ahayd madaxweynuhu waxyaalihii aan soo bandhigay ee ku saabsanaa in xagga horumarka lagu kasbado shacabka buu hoole wuu qaatay laakiin may fulin taasina waxay keentay waxay noqotay caqabad waxay noqotay reer buu hoole inay cuqdad ka qaadaan Soomaaliland u arkaan Soomaaliland in aanay haba yaraatee dan kale ahayn waad ogtihiin Soomaaliland buu hoolo way sheegataa laakiin wax alliyaalo wax laga qabtay ma jirto intan wasiirka ahaa xagga caafimaadka waxaan ka qabtay laakiin waxyaalahan aadka u dhinayn jiray waxa ka mid ahaa in laga dhiso saldhigii booliska in laga dhiso jeel in laga dhiso gurigii gobolka kii dawladda hoose in infrastructure kii dawladnimo laga muujiyo iyo in waxyaal kale oo badan la qabto taasina ma dhicin marka waxaan u soo jeedinayaa hadda madaxweynaha hadda jira talada haya in aanu isaguna arrinkaas aanay seegin xukuumadiisu ay aad ugu dadaasho inay dadka kasbadaan inay dadka tusaan inay dawladdu wax ku leeyihiin in horumarka aad loo geliyo in waxqabad badan la geliyo dadka xoog Soomaaliland lagagama dhigi karo laakiin waxa Soomaaliland lagaga dhigi karaa marka in loo muujiyo Soomaaliland inay dadka daneeyso oo xagga horumarkooda waqti badan iyo lacag badan la geliyo waxaan soo jeedin lahaa waxaan aaminsanahay inay tahay fursad aanu haysanay xukuumad ahaan laakiin aan noo suurta gelin baan u qabaa waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa xukuumadda hadda inaanay fursada iyaguna hadda siigin aad baad umahadsantahay buu hoole waa magaalo ka tirsan Soomaaliland siyaasadda qofku uma galo qof ama meel buu hoolena waa magaalo dadkeedu inta badan aanay aaminsanaan jirin
Somaliland. In laga dhigo Somaliland oo ay dadkaasi aaminaan Somaliland waa waajib saaran siyaasiga buuxa leh u dhashay Somaliland jooga iyo dhammaanba madaxda Somaliland. Kasbashadooduna waxa ku xiran tahay fahmida siyaasiga ka soo jeeda buuxa leh iyo madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda Somaliland ay isla fahmaan in la wajaho kasbashada. Siyaasigu si kastuu awood u saaro in meesha uu ka soo jeedo uu qabto, haddii madaxweynaha iyo xukuumadda jirtaa aanay doonayn inay hawsha galaan, waxba qabsoomi maayaan. Aakhirkana waxay keenaysaa, sidaad sheegtay, siyaasigii deegaanka ka soo jeeday ee ku dadaalaya in uu deegaanka Soomaaliland ka dhigo inuu quusto oo quustaasina keento inuu iska tago, waana ta keenaysay siyaasiyiin badan oo deegaamada ka soo jeeda markii ay ku fashilmeen ama ay awoodi waayeen inay ka jawaabaan tabashada dadkooda inay iska tagaan oo digirogasho kala sameeyaan. Marka si siyaasiguna aanu u tegin, dadkana loo kasbado, waxaa loo baahan yahay xukuumad iyo madaxweyne wada socda oo isku siyaasada oo isku hadafa. Taas unbaa Soomaaliland meel kastaba ha ahaatee dadkeeda lagu kasban karaa, horumarkeedana lagu hirgelin karaa. Laakiin haddaan taasi jirin, siyaasiguna wax qaban maayo, kasban maayo. Weliba markaan ka hadlo deegaamada aan ka soo jeedo, haddii xukuumadda jirtaa iyo madaxweynaha hadda jooga iyo wasiiradiisu aanay isku hadaf ahayn, ee wasiirkuna doonayo inuu wax qabto, madaxweynuhuna aanu rabin meesha aan wax ka qabto, ama madaxweynuhu rabo inuu wax qabto laakiin wasiirku aanu rabin inuu meesha wax ka qabto, hore loo socon maayo. Aakhirkana waxaa imanaysa uun siyaasaddu, siyaasigu, siyaasiga deegaanka ka soo jeeda inuu noqdo mid aan ku dhegaan ama de sidii siyaasiyiintii faraha badnayd hore quusta oo iskaga tagay Soomaaliland. Ma runtii intii aan Soomaaliland siyaasadda ku jiray wax badan ma qabtaan, san kuliba aaminsanahay. Dhaliil way jirtaa, dhaliil aan dhaliilsanahay waxqabad la'aanta ku wajahan deegaamada aan ka soo jeedo oo xagga xukuumadda ka tirsanaa ama tirmi ku jirtaa. Laakiin quus ma taagni. Waxaan rajayn doonaa, aan rajaynayaa in maalin uun ay gaari doonto ama la heli doono waxqabad rasmi dadka lagu kasbado. Mana aaminsan, anigu kolleyba shaqsi baan ahayo ma quusto, dadka quustana ma yihi. Waxaan sameeyaa wax kasta oo dhibaatada jirta aan ku xallin karo ayaan ku tallaabsadaa. Soomaalilandna ka quusan maayo, ninna uga tegi maayo, ninna uga quusan maayo. Intii awooddeydana waan dadaalayaa, horena wixii aan u qabtay shacabku way ogyihiin. Laakiin waxaan kula dardaarmayaa kolleyba imika xukuumadda jirta, inkastoo duruufaha dalka jira ay aad u adag yihiin, in ay aad iyo aad ugu dadaalaan shacabka deegaamadaasi inaanay noqon. Shacabka waanu soo dareerinay, waanu soo jeedinay xadkii kala baqashada iyo kala qoqobnaanta waanu qaadnay siyaasiyiin ahaan, runtii aad baan u dadaalnay. Laakiin waxaad moodaa hadda in ay jirto noqosho xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, waxaan ugu baaqayaa dadkaas inaan la celin oo aanay noqon ee la kasbado lana soo jiito meeshay joogaan, meel ka wanaagsana la keeno. Ruhaantii aad baad umahadsan tahay. Madaxweynaha dhowr jeer baan la kulmay, intabana waan kala hadlay tala ahaana iyo wixii aan aaminsanaa in wax ku hagaagayan waan soo jeediyey. Markastoon hadlana
وانو سو جيدينيا ميل كستون كا هادلنا وانو غو باقيا مدحوينا اي حكومديس ان اي كسبشدا اي سو جيدشدا بلشداس اني كو دالان وا واجب سارن روحانتي حكومة أنكتر سلام من حوالي سيلانيو وحي ود دا ويقبط للي لنا ويلايضا واني أنا كتر سنة شيئية إنا نكاقا بني هورو مركا إيو كسب الشدا أبو هولي وحولي باق صباح الله هاتو مدحون السيلاني واجب كيسي بو قدسي واحو عن او بغن ندلك بو قبت قدهان وقتي سنة ورد ماضي وحامهيما إمكا حكومة دا تشوكتا إنا يكود داشو إن أي أرماها وحكا قبط او كسب شدا يسو چيد شدا دادكاس يدو تالا وحبا إنا تريما يسو إمكا مدحون السيلاني يو حكومة دي تكتاي لليشيدا لكن وحامهيما وحنا تريا إنه كتر ترسينا دولة هذا الشرطة إن أي وحكا قبطة أرماها غرماركا اللي هو كسمان يددك